إذا مدى مامولك جبلان وكاشان يكو دولد فدرالك سوماليا يوارر قوغادة يفريسما إلهايين الشباب يدور الشيقي الكاسي هاي كدعين عين قساروين سيدا ووركاس نوغسو ديري مغالدا كسما يوريا هايقا سابر عبد القادر هولستيب ciidan ka daraawista Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan gobolada Jubooyinka gaar ahaan magaalada Tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose ayaa habeenimadii xalay ahayd weerar ku qaaday goob ay isugu yimaadeen dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaas oo damacsanaa in ay weerar ku qaadaan xirada Academia oo saldhig u ah ciidanka daraawista Jubaland weerarkaas أي عيدان كدراويست جوبالان يوكو دولد فدرال كصوماليا هايكو غادين حالي تفري سماها سيورك على الشباب أي دمعسانايين إن أي ويرك كسو غادان أي وحا يكدل انصدح يتبنى أزكريا وكتر سنورك على الشباب وحا نسراكيش نبسو جدا جوبالان أي صوبان ديجان ميدد كصدح يتبنى كاسي أزكري أي كدل انورك على الشباب أو أي حالي تو ويرك كو غادين أحمد عبد الله عيسى قاس وتليكو حقينكا عيدن كنبت سوغيدة دولت قبلات كصوماليا دي تشوبلان وحانو شرحا يا سيدا ايو حد عين بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله وحا حالي او اي تاريخ دو اهيد شانتي بشي لحاد ساعة دو مركة اهيد شانتي ساعة اهبينو لغو بارت المامات سي ونوكتا لن اي الشاب كا يعيدن كلس عدي او رنا إلا ايو بقل اسكري ay ciidanka daraweeshta iyo ciidanka SNA oo wada socda ee Kubartii Noocayseen deegaanka qaamqaam agtiisa meel oo keen ah in waxa ilaahay mahadii ah in lagu guuleystay weerarkii la weeraray oo ahaa mid lagu fashiliyay howlgalada ay halka iyada ku qorsheeynayeen waxana si buuxda gacanta loogu dhigay goobtii ay joogeen waxana laga dilay 13 nin oo qori 7 iyo qori BKM wadata waxa kala dhaawaca oo la baxseen ilaa iyo 19 rag badan oo dhaawaca oo laga soo haray qararkood yoonto iyo area bulu gudud marka waxaan leenahay waajibaadkii iyo shaqooyinkii loogu talagalay ciidankaas sidii loogu talagalay u fushdeen ilaahay baana mahadda iska leh wuxuu dhacay xalay 5 saac ah binu dagaalkani bilowday ma ka hor markii aan information aan helay ciidanka daraweeshta ee saligiisu yahay academia iyo ciidanka daraawishta ay xogta iyada xaqiiq ay heleen waxay qaadeen weerar qorsheysan weerarka oo ay ku bartilmaameedseen meeshii goobtii ayagu isku abaabulayeen oo ay rabeen in ay weerar ka soo qaadaan yaa looga hormaray marka goobtii iyada ba iyaga lagu weeraray annaga gabi ahaanba wax khasaara oo na soo gaaray ma jiraan sababtoo ah nimankani waxay isu diyaarinayeen sidii ay weerar ku qaadi lahaayeen waxaan isla markaaba lagu kadiyay goobta ay ku sugnayeen si dabsar ah lagu sameeyo 4 dhinac baa laga maray in gabi ahaan meesha iyada waxaa lagu dilay 13 oo meed kooda adaragto qoryahoodii adaragto iyo koodi baa meesha iyada la isdul dhigay waxa kale oo la carareen intan in la eeg oo dhaawac iyo meed ah in waxana laga soo haray area yoontoy marka ma jiraan naga dhinacna wax khasaara ah oo na soo gaaray sababtoo ah weerarkan weerar la qorsheeyay buu ahaa ilaahay mahadii baan ka gaadhnay oo wada aragtaa marka ma jiraan haba yaraatay wax khasaare oo naga soo gaadhay Sabir Abdulqadir Rasmi Sabir Honesty Television Somali Cable magaalada Kismaayo